sida aad la socoteen mawduuca nacaawo waxaan uga hadlaynay mowqifka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka qaadatay wadamada khaliijka iyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay marka la eego go-aanka kale ay qaateen maamul goboleedyada dalka. Waxaan wareysanaynaa oo khadka si toos ah ugu jira Cabdicasiis Xasan Giyaajo Camalow oo arrimahaasi ka hadlaya iyo sida uu arko, islamarkaana ka hadlaya meesha ay ku jirto marka la eego sida uu arko isagu maslaxadda Soomaalida. Cabdicasiis, waxay noo maraysay markaad eegto hadda dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedyada waxay isku hayaan, ma waxaan dhihi karnaa waxay ku kala aragti duwan yihiin Soomaaliya sidaan aa danu ah iyo sidaan aa danu ah, mise waxay fulinayaan labadoodaba marka la eego dano aan innagana quseynin oo ah dano shisheeye? Qadar aniga waxa waaye, yani xushmadaan u hayaa, laakiin wax hadda maanta aan tilmaami kara ay Soomaaliya ka qabteen weyn uma jeedo. Taasna waxaan u leeyahay waxay tahay aniga qadar waxaa ku jiray dadkii tandarka qaatay safaaradooda wax ka dhisa waagi ITgooda iyo wax walba oo lacaga badani ku bixiyeen. Haddaan shekadan xoogaa kugu daro, afar shirkad oo Turkiya la tartantay anaa ka helay markii dambe. Markii waxay dhan dhamaadeen, dad Soomaaliyan arkay oo safaaraddii aan la shaqeeyay, maxaa dhacanaya ganacsatay aniga ilaan dibaddaan ka imaaday oo shirkadeyda Maraykan wa waxay ugu yidhaahdeen marka lacagta xitaa oo tandarkii waxa heshid xitaa horey lagaama siinaa, dhib badan ay ku maraysaa. Marka ummad badan, haddana waxaa jiray xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay nin wasiir oo wasiirkii arrimaha dibadda saaxiib ahaan, waa wuxuu ugu yeeray safiirka adaa la shaqeeya oo yacni shaqo tahay meesha, bal weydii waxaa noo weydiisaa Soomaaliya dadkan maxay noo qabtaan safaaraddooda way furan tahay, waxa ay noo qabtaan bal hadday noo sheeg, bal maxaa la adiga ee wasiirka ahaa baa su-aashaas ambaasadorku weydiinaysa. Marka waxay iga caddaatay yacni wax weyn oo halkaa ay ka hayaan ma jirto. Marka aniga waxaan ku tali lahay marka in wasiirka ummadda la fiiriyo iyo dadka iyo taas macnaheedu dowladda xushmadarro loo geysto, maamul goboleedyadana waa inay dowladda xushmeeyaan, waa inay yani markii laga talagelay ayagana macnaha dowladdii dowladda hadda waxaa waaye ummadda dhan mas-uulka ah iyadana in yani loo hogaansanaado amarreed, laakiin taa macnaheeda maaha in dadkii kalata iyo masiirkii intaasoo malaayiin dad loo dayaco arrin bilkaas oo dowladda meel khaldan haduu ku socoto. Horta waxa la isku haystaa ayaanle waxa waaye waa dano oo shisheeye waaye oo dan oo Soomaaliyeed ma ahan runtii. Hadday noqoto tan dowladdana danteeda fiirsanaysaa, maamul goboleedyada dantooda fiirsanaya, marka haddee danahaasna sida loo miday way adag tahay, bikaas sidaa la socotid khilaafka meesha jira aada u kala fog yahay. Marka haddee dhexdhexaadna ma noqon karo oo inaad labada meel sida adduunka u kala go-ayo waa inaad meel ku biirtaa waay. Marka waxay tahay dowladdana danaheeda waxay ka aragtay inay qadar yacni la safato, maamul goboleedyadana waxay danaheeda kaga jeedaan dowladaha sacuudiga iyo xulufada imaaraadka. Arrintan ah inay dowladdu qadar la safan tahay maxaan ku xaqiijin karnaa? Walow aan ognahay in dowladdu ay sheegtay inay dhexdhexaad qaadanayso, xaqna ay u leedahay inay dhexdhexaad qaadato, arrintaasna ay dad badan oo Soomaaliya ay ku taageereen oo aynaan inagu garanay inaan boos nooga banaanayn inaan laba wadan oo carbeed aan dhex galno. Wallaahi fikirka hore dowladda qabtay dhexdhexaadnimada dad badan raacsanaya anigoo yani waxaan leeyahay wax arrin oo genuine u ekeed,
لكن مركز وقع في رصيد هذا قابك وحوص عضان يطبعه وحمرايان هذا ما هو وجدنا وحي كده عي مامور قبلادي دي غير شبلة ومركو وصوص على ملحويني على عبد الله أصلا نسينا دجال هنا عص كجبل الأرض أو دولة كجتمن وحن أرجع نهاد بريها لبعض بريص الكلمة نالك لا أصلا وصوص عضو مركو حبا صوتنا مركز في رصيد سقلدنا هالنقطة أنا مسؤولين أو غلط كقاطي وحن وجد يعني وح أو ضد مسؤولين أو يعني أو إن أقول شكاها إستان مدحوينة يو برايم منيستر كما حق ينجي كرو لكن واحد أكتها إن ماشاس إيسا كفر مقنى كفر مقنى دولة عليس كيل لبكا كسو عدو رواس مامو أنا صوغات وايهاي إنتا آن وايهاي إنتا آن دولة لغو إذاينين إنا إدين على جرتو أما مامو القوالدين لفتو دان لغو إذاينين إنا إدين عكرا لسا فايهين سو مها بونين in ay iyagu is wareystaan oo iska wareystaan xaaladda dalka iyo meeshii ay ku jirto maslaxada Soomaalida hadiiba waxa loo ordaya ay tahay maslaxad Soomaaliyeed marka la eego dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada laftooda maxay u wada hadli waayeen arintan wallahi taas horta waxay ahayd waa arin aad important ah because waxa tahay wax walba waa in horta koow laga wada hadlaa dawladdana go'aankeeda la laakin iyadana waxay leedahay talagelin inay ka talagelis maamulada jir wadanka taasna ma isdhaacin sidaan hadda ka arkay yani talagelintii oo maamul goboleedyada laga talagelin lahay iyo inay meel suuga imaadeen hadda waxa hadda miidiyadinka og oo aniga kumaan arkin haday xitaa an official tahay arin hoose ay tahay xitaa kama warqabo oo maamul goboleedyada waxa ay diiday dawladdana waxay ku taagantahay iyadana waxay leedahay xaq u leenahay oo dastuur kana siinaa constitution ka oo I think contani afar inuu yahay walaan kalena waxay ku murmaysaa contani saddex ayagaan ee ayana u banaa wixii ay wada inay ka tirsan meesha la iska haysto meeshaas wayahay marka laga hadlo dad badan oo Soomaali ah waxay qabaan in mowqifka dhaxdhaxaadka ah sida haday run tahay Turkiga oo kale ama Ingiriiska oo kale ama hadda Soomaaliya sidoo ku dhawaaqdo kale haday ay run tahay inay waraagsan tahay oo tusaale ahaan taariikhda markii dib loo raaco waxa jirtay markii Masar xiriirka loo jaray ee Carabtu isqabteen in Soomaaliya aysan xiriirka u jarin Masar oo ay diiday oo ay dhinac ka istaagtay marka hadii Soomaaliya aysan xiriirka u jarin Qatar oo ay dhaxdhaxaad ka noqoto dad badan baa qaba inay tahay wax fiican laakiin hadii aad ka hadasho oo ay noqoto in dawladdi la leeyahay waxay la safan tahay Qatar oo dhaxdhaxaad ma ahan maamul goboleedyadina ay la safan yihiin Imaaraadka iyo Sacuudiga meeshaas ma isleedahay waxa meesha ka maqan waxay tahay Soomaalidiiba ma wada hadlayse waa loo warabaya runtii horta meeshaas waxa iga muuqda tafaraar qodan oo Soomaalida dhexdeeda wada hadal ayaga dhexdooda ma jiro oo qolaa jiidatay sida haddaan ugu jeedno laakiin ayaan la markaad fiirisid danta umadda iyo dadku waxay ku jirtaa meesha yani dadku u badan yihiin maanta waxaan aragnaa Soomaaliya ma ahan waqtigii oo dhaxdhaxaadkeena waqti wana soo maray oo dowlad adag oo central aan lahayn oo 250 kun oo ciidan ay noo joogeen waqtiyadaas oo kaleeto dhaxdhaxaad waa noqon kartaa laakiin hadda duruufaha ku jirno oo dowladdii inay yani tabareed yar tahay oo aysan independent ay ku tahay wadamo badan oo ilaa hadda mashaaraadkeena xitaa laga bixiyo wadamo ajaaniga bixiya arrimahaas oo dhan iyadoo la fiirinayo duruufahaas waqti oo la dhihi karo ma aha laba saddex wadan oo isku awood ahayn in la dhaho dhaxdhaxaad aan u noqonina yani meel ma raacayna marka taas waxay u egtahay inaan meel u xaglaynaysan xoogaa u badan tahay maxaa diidaya dhaxdhaxaadnimada haddii sacuudiga aan niraahdo waxaan nahay dhaxdhaxaad dantii aan adiga dantii naga dhaxaysay waa naga dhaxaynaysaa nimankan qadarna la yiraahdo wixii danoo naga dhaxay waa naga dhaxaynayaan maxaa halkaa ku jaban oo labada qolaba la haysto dantoodii nin walba laga fushado mise dantooda ayaa ahba Soomaaliya inay xiriirkeeda dibadda maamulaan ay go'aan ka gaaraan meeshay raacayso wallaahi kolay sida ila muuqato dantaada oo horta oo qas ku waa cid kula maamuli karta ma jirto dawladdu waa xor waa meel alla meeshay rabtay daneed ay ka fiirsanaysaa ay aadi kartaa laakiin inaad fiirisaa waa dadka iyo dalka maxaa yacni
taas waa markaan weyno Soomaa inaan labadooda isla haysano taas waa markaan weyno dhexdhexaadnimada oo ah inaan Sacuudina haysan karno Qadarna haysan karno oo aan saaxiibtinimadeena mataqaana qolo walba ka faa'iideysano markaan weyno imaanaysa Soomaa inaan dhinac raacno laakiin hadda dhexdhexaad aan nahay dawladdu leedahay dhexdhexaadnimada muhiim Soomaa hadii ay jirto way dhexdhexaadnimadu waa muhiim dhexdhexaadnimadu waa muhiim inaan ahaataa laakiin habka oo habka dawlad marka oo dawlado iskhilaafaan oo dawlado oo collection iyo hal dawlad markay iskhilaafaan waxaa la yiraahdaa moogtahay siyaasadda meesha markaas loo badan yahay oo adigana siyaasaddaada hadda haddaan tusaale kaaga soo qaado inaad xiriirku wada goysid Qadar qasab ma ahan dawladdan hadda dir walaalahaa nahay oo Jabuuti oo kale xoogaa diplomatikada iyo diplomatic levelkaana loo wargarayn kara hoos loo dhigi kara adoon xiriirku u jeeda waxyaabo badan oo la samayn karaa jiro oo dawlado badan oo afrikaan oo naga xoog badan oo naga awood badan ay sameeyaan sababtana waxay tahay waxay fiiriyeen masiirka iyo danta dalka iyo dadku ay fiiriyeen ma aysan fiirinin ayaga arrinta qaaska u ah ama yacni shaqsiyan haddii madaxweynaha ama qolooyinka la socda inay saaxiib qaas leeyihiin waddan inay raacaan taas looma fiiriyo waxaad fiirinaysaa waxa dadkaaga iyo dantaada iyo dalkaaga ay ku jirto taasna waad ku khasban tahay oo waa ku dhaaratay kitaabaad u qaadatay meel alle meel aada leedahay inay yacni oo dadka soomaaliyeed lagu badbaadin karo xoolahooda iyo hantidooda inaad raacdaa waa wax oo muqadasi wa dad badan oo soomaaliyeed waxay qabaan danta Soomaaliya hadda inay ku jirto go'aanka dawladda hadduu dhab yahay oo ah in labada dhinacba cid walba oo xiriir nala leh aan xiriirkeeda ilaalino oo aan bedelno dhaqankeenii ahaa kala raacidda garabyada ishaya laakiin haddii taa laga yimaado oo dhexdhexaadnimada aan qaadan karno aan ku heshiin weyno oo dadku qaar ay dood geliyaan haddaan usoo gudubno qaybta labaad oo ah dhinacee la raacaya lafteeda dood bay u baahan tahay in laga doodo dhanka maslaxaddu ku jirto adiga maxay kula tahay haddii la lumiyo dhexdhexaadnimada qodobka ku xiga ee ah dhinaceen raacayna adiga labadan marka la isbarbardhigo Qadar iyo dalalkan Sacuudiga iyo Imaaraadka xagee ku jirtaa maslaxadda Soomaalida wallaahi ayaan le waa iska cadday arrintaas oo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa xulufada Sacuudiga iyo Imaaraadka ma ahan yacni aniga hadda isha Qadar iyo Sacuudi iyo Imaaraad ima kala duwanani Soomaali baan ahay yacni meesha meel alle meeshaan rabo yacni waxaan ahay nin ganacsatay meeshaan rabo naadi kara ka shaqeyn kara waa naadi kara laakiin haddaan fiirinayo maslaxada ummadda Soomaaliyeed iyo danta dalka iyo diinta waxay tahay meeshii ummadda xooleheeda lagu badbaadin karo oo dadka ay ku dhaqan yihiin in laga fiiriyo meeshaas waxa waaye Sacuudiga horeen waxay u baahan tahay inaad ka fiirisaa tan kale maamul goboleedyada naftigooda waa in sometimes loo madax banaanayaa fikirkooda ayagoo laga talagelinaya ma ahan inay ka tallaabsadaan ama heshiisa caalami galaan dawladdoona ka warqabin waxyaabaha qaarkood waa in la saxa u baahan oo ayaga naftigooda oo lagala hadlo u baahan waxay tahay markay heshiisa caalami galaan waa inay dawladda ay ku lug lahaataa laakiin madaxweynaha waa la iskhilaafi karaa waa la iska hor imaan karaa ma ahan inaan yacni dhinac la safrano anaga naftigeena dad civilian hadda waxaad aragtaa Mareykanka waddankan aan joogno markii oo Donald Trump uu dhahay Paris climate ka baxay oo environmentiga isteediyo badanaa diiday oo dheer annaga shaqo kuma leeyahay California kamid ah waxa kamid ah New York Florida yacni waxay dheer annaga tii Mareykanka waa haysanaa laakiin annaga state-keenu uu shaqeynayo ma jiraa arrintaas kuma raacsanin marka khilaaf uu imaanaya at the end hadda waxaad ogaatay in madaxweynihii Mareykanka uu isteediyadii uu hadda uu consider karay inaan dhahay Paris climate ma aanan ka bixin inaan soo galo waxyaabaha marka madaxweynaha iyo prime ministerkan waxa looga baahan yahay inay ayagana maamul goboleedyada ka telegeliyaan meesha loo badan yahay ummadda ee u badan tahay in laga fiiriyo masiirka ummadda ma ahan in laga fiiriyo dhinaca oo taageerayaasha ama qofka taageersan annaga dawladda mucaamil kuma leeyin ma yacni taageero oo yacni oo waana taageersannahay laakiin maa macnaheedu wax walba in dawladdu lagu ogolaado la dhowaa ku saxsan tahay haddii xitaa qalbin yihiin marka dhinac dhaqaale ahaan iyo xiriirka siyaasadeed labadan dhinac haddaan isgarab dhigno maxaan ku kala dooranaynaa xiriirka siyaasadeed iyo markaan isgarab dhigno iyo waxa ummadda dan u ah waxaan ku dooranaynaa meesha annaga oo hadda oo Soomaali haddaan nahay masiirkeenna uu ku jiro ee faa'iidada aan ka helayno
hadda waxaad u jeedaa xamar magaalada xamar isbitaalaa jiro ay imaaraadka dhiseen askartan xasilibta la leeyahay oo nabadgelyada ka shaqaynaya imaaraadka mushaaraadkooda bixiyo wax badan waxaa jira yani marta oo dowladahaas ay kabaan oo yani aan qadaran waxba laga hagin marka waxa in la fiiriyo waa marka sometimes siyaasadu waa waxay siyaasadda saaxiibtinimo oo yani joogta ma laha marka meesha saaxiibtinimo waxa waa inaad ka fiirisaa meesha dantaada iyo markaas ay ku jirto iyo masiirkaaga ma aha inaad maraysid laakiin waa inaad ummad baa matashaa 12 million oo qof baa matashaa ummaddaas maxaa yani maanta aad danteeda ku jirta in la fiiriyo maxaa anaga ka maxaa loos garan karnaa maxaana aan ku weyn garan karnaa marka wax walbana waa pros and cons leeyihin taas in laga fiiriyo sacuudiga iyo imaaraadka maxay hadda noo qabtaan oo soomaaliya ka qabtaan muxuu siyaa cilaaqaadka naga dhexeeya istraatiijiyadeed iyo dhaqaale marka laga hadlo bulshadeenna ay la wadaagaan mid taariikhaad iyo mid had taaganba qadar waan ugeli doonaa wallaahi horta dad waxaa waa xiriir oo soo jireen aan leenahay waxaa ka maqan halkaas oo kale sidoo kale dowladda masar dowlado badanaa jiro oo haddana waa inaan fiirinaa ummadda soomaaliyeed dadka degan dad badanaa naga degan oo soomaaliya oo ku dhaqan oo ku shaqaysto oo hanti kuleh wadamadaas yani hadda maanta comparison markaa samaysidna meesha dhaqaalaha uu ku badan yahay dadka ku badan yihiin oo dadkii naga jiraan in iyadana laga fiiriyo waa masiirka ummadda meeshaas oo yani danta dadka ummadda ay ku jirto marka fikirku waa lagu kala duwanaan karaa of course waxay tahay qolana inay halkaa raacdo qola intay raacdo laakiin waxaa laga doonayaa dowladda iyada aabo oo dowladaha yani oo maamul goboleedyada iyada ka tirsan iyada dowladdii yani federaalkii waxaa sideedana dowladda hadaa adiga baalashaada iska riftid adigaa dhulka kusoo dhacaya marka waxaa loo baahan yahay si degan oo xasiloon in loo wada fariisto oo la fiiriyo solution oo somali solution la fiiriyo ma aha in la fiiriyo solution oo carbeed ama dowlad oo dowladaha carbeed solutionka oo somali solution inaan dhinac walba ka egnaa waa maxaa annaga dan oo ah maxaa annaga yani nala gudboonaa markaa samayn karnaa taas marka waxaa looga baahan yahay hogaanka oo dowladda iyo maamul goboleedyada inay wada fariistaan meel ay wada saaraan marka si oo degan siyaasad degana loo baahan yahay waxaad ogtahay hadda ka hor inagoon wax khilaafa oo siyaasadeed uusan naga dhexaynin waddanka Iiraan oo xiriirkii ugu horreeya diblomaasiyadeed nala yeeshay kasoo horreeyay waddamadan carabta ayaan erinay oo dalka laga saaray xiriirkii loo jaray sababa la xiriirta Sacuudiga oo cadaadis ku saaray Soomaaliya inay xiriirka u jarta Iiraan ma sidii oo kalean haddana samaynaa maanta iyadoo Iiraan wax dambiyahoo gaar ahaan ay dalkeenna cilaaqaadaho oo aan ku kala qaadanaysan jirin wallaahi haddaan taas wax yar kaa taabto aniga xogogaalka ah waxay tahay Iiraan ma ahan keliya in Sacuudiga looga jaray yani xiriirka waxyaabo badan oo magaalada ay ka bilaabeen xamara jiray oo dad oo shiica oo yani oo 17 iyo wax loo guurinayo arrinta way soo bilaabnay laakiin taas keliya ma arrinta loo saaray waxaa loo saaray waxay dhaqaalaha laga reebay Sacuudi Carabiya dowladdii waqtigaas jirtaa dhaqaale raadinaysay waana aad ay u falxuntahay mar walba dadka soomaalida oo hogaanka ahay lacag yaroo raqiisa inay qaataan $10 million looga saaray Soomaaliya hadaa fiirsid Sudan iyo wadamada kalena $600 million la siiyay oo yani oo Iiraanta inay xiriirka u jiraan soomaaliya waxaa waaye wax walba horta inaan monitory ka fiirina maaha lacag in keliya ka fiirino waa inaan ka fiirinaa consequence-ka aan ka heli karno maxay naga sameeyeen baaritaan la sameeyey marka $10 million la qaateen waagii waa tii $20 million la keenay maamul goboleedyada loo qeybiyey qaarna mushaarada lagu bixi lahay $30 million ilaa hadda Sacuudi Carabiya taalla oo barnaamijyada hadda la rabo in la siiyo dowladdani ka mid tahay $30 million marka sideedaba marka waxay tahay taasna yacni arrin aad looga fiirsaday ma ahan haddaan fikirkayga fiiriyo xoogaa waxay ahayd mid lagu degdegay oo yacni in laga fiirsaday ahayd sababaha xiriirka loogu jaraa waddan kaleeto yacni Iiraan kolay tanna maxay kaga duwanaanaysaa marka tanna haddaysan wa dhaqaale la xiriirto aanan Iiraan aan dana khasana ka lahayn waddan Kenya waaya Cabdicasiis tanna hadday la xiriirto arrimo dhaqaale oo waddankii dhaqaale badan aan raacayno maxay taa kaga duwanaanaysaa soo haddana mar kale Sacuudigu berita haddana kuma dhahayo waddan hebel xiriirka u jar colaan nahay hadduu shalay Iiraan ku yiri maanta ku yiraahdo qadar u jar maxaa samaynaysaa runtii horto taas ma ahan inaan dhul raac noqono sababta aan yacni Sacuudiga oo loo raacayna maaha dhaqaale keliya
سعودية إمارات وحلو رعي وحي تهي لبا بليون أو دولار أو لعقاها تيبت دلقا صور درو أصور مرتبط دنكاس إمارات كه دانتا علينا يتاسوا إلا ودن كينا سكوف الناشو وقارا أو سنترال بانك شقينا هاي هلنا أو بانكس كينا سيستم كينا ديار إيهين فركاس وحاد تهينين يعني سكوف لن أو يعني أو غان كيسا سمي سكر أو شقارين سمح سكر مشار كيسا بح سكر مالك انت كور ريسو وحلو بايا ان سياسة دلقا قلو يعني محا يعني تركو ايمانتا او يعني اقل فايدي سكرتا مالك حدي انا عن شخصيا كهدلو ولدا عن عربت سعودي جئي ما عن ان لقا خاطو يعني هبلا حليل كوجر بالرئي كان اجر بكاس وطن حران هاي صادر الكاونتري عنا هاي لكن sababaha oo hadda waxa uu imaanay waxa tahay wadamo badan isku tagay oo anagana aan member ka nahay jaamacadda carabta baan in qadar lagu dumay qadar waxyaabo badan oo waxa jira ayaga naftigooda oo adduunka u geeyay oo wadamada waaweyn ka warhayaan qaladaad badan ay jira ee qadar ay galeyso oo Soomaaliya inta ay ka gashay marka qaladaadkaas darteedna marka in la saxo loo baahan yahay naftiga hadii la rabo xiriirkii uu si wanaagsanaado anaga maxay dhibaato qadar lagu haysaa markaartu walaalow waa iska cadahay qadar bikas waxa waaye dad badan oo dhibaatooyin badan u wada u geystay oo Soomaaliya kamid waa taqaanaa oo ama Puntland ahaato ama dhinac kale ahaato maanta ayaga soo wado oo wadankooda nabadgelyo oo dadajiyo marka waxyaabo badan ay jirto oo yacni ayaga ay ku lug leeyihiin oo aan rabin inaan halkan ka sheego ummada u qaaday raadiso marka waxyaabahaas oo dhan marka qalada u tahay midda kale ee dowladda hadda jirta inay ACC raali ka tahay ma ogi qadar droolkii Soomaaliya ayaga hoos taga si indirect ah oo shell waxay u gateen shell badan ay ka gateen because of Somalia inay oilkeeda kontrolaan hadda waxa la ii sheegay fishing kixda ayaga in shirkad kamid ah ayaga la sii oo license-kii dooxa laga qaadanayo qadar marka waxyaabahaas oo dhan waa wax oo Soomaalida ay leedahay waa sovereign oo dadka ay leeyihiin Soomaalida marka waxaasna qadar waa wadan tahayni oo yar waayo oo magaalada Jowhar ka weynan moodaa haddii la eegtay maqa marka ma ahan in ayadana awooddaas yacni dad xoolo lacag haysto waay laakiin ma aha Soomaalida anaga inaan administration ki hore lagu ku lahayd oo madaxweynihii hore iyada lagu gacan ka geysatay imaashidiisi midka hadda jooga iyada gacan ka geysatay marka always influence baa jira qadar oo wadankan oo waxay rabtay ay ka fulinaysaa taasna marka in la arko waay umadana aragtay ku soo baraarugtaa wayay dawladda arintii hadda markaad fiiriso arrimahan hadda siyaasadeed waa arrimo u baahan in laga tashto oo waliba si qoto dheer loo eego waxaan ogtahay dawladduna mashaakilka ugu weyn ee haysta waxa kamid inaan dawladdu aysan kuwi horena dhisin tanna aysan dhisin oo xoog la saarin dhismaha hay'adaha dawladda oo hadii maanta Soomaaliya ay dhici lahayd in wasiirada la magacaabayo ay ahaan lahaayeen shaqaale hore uga tirsanaa wasaaradaas uga tirsanaa kaliya maahan muddo dheer wasaaradaas ka shaqeynayay oo nin walba wasaarad uu aqoon u leeyahay oo 10 sano iyo wax la mid ah uu dhex joogay uu kala yaqaano howlaha meeshay marayaan wasiir looga dhigi lahaa waxaad moodi lahayd in ay isfaham keen lahayd xagga maamulka dawladda laakiin mar walba waxaad ogtahay dalka dad cusub ayaa la keenaa wasaaradaha isbeddela dhaca dadkii hore meeshay way ka baxaan dad cusub ay yimaada haddana sidaas ilaa goormay kula tahay markii lagu jiri karo walaahi horto walaalow taas sidii kaliya looga bixi karo horto waxay tahay in laga baxa oo arrimahan oo 4.5 kaliya ah kaas 4.5 ku waxa dhibaatay kaanta waxay tahay yacni nin aanan waxba qori karin oo wasiir ku noqonayo ahogaankii hayo marka wuxuu ku yimid aqoontiisa kuma imaanin kaaba qabiilaha keenay rag kale oo yaala keenay meeshaas ku imaaday dawladdaana yacni rajo weynaan ka qabnay maanta oo sida dawladaha yacni dawladii oo kale timid ka weynaan ka rajeynayn iyadana waxaa u jeedaa tii jidkiina BAT hore qaaday iyadana taagan tahay maanta oo dad unqualified oo warqado iska soo saaraya wasiirre oo wasiiradii meesha ku jira oo maamulka ka mid ah qaar badan oo wax yaqaana way ku jiraan oo yacni aan ixtiraam badan u hayo oo yacni oo dad wax gale laakiin haddaa fiirisid dhibka meesha waa tan kale Soomaaliya dhibka haysta ma aha wasiirada wasiirka waa la bedeli karaa oo bixi karaa Soomaaliya dhibka laga haysto waxay tahay agaasimo guud agaasimeyaal guud agaasimaha guud waa inuu permanent noqdaa waa inuu noqdaa nin yacni xirfad leh oo shaqada sii wadi karo gaasida sideeda wasiirka waa positional appointee waaye yacni wuu maadaa wuu baxaa laakiin waxa loo baahan yahay in laga dhiso base shaqaalaha
هذه أسميال في عنا شقده الخبكرة أو يعني كواليفيات هذه لا يلا وزير كستو لوكير ولا كبكرة تنكر الصومال يدب كهستو حتى هاي أو وأقول بحين اللي بعدين كان وح سنترال سيستم أو إنترنت أو إنفورميشن تكنولوجي فخبنا أو دارسي وح سمينا وقت وربو حتى وزير وربو حكو شقايا لابتاب كيس وحي هشي سي أو قلي دوكومنتي هو قلو مكو شقاذا كبه لابتاب كيس ولا قادنا وح يعني أو dowladdi rakar oo haray way yartay oo waxa waaye nin walba uu sameeystay wuxuu ku haystaa laptopkiisa taas tii ka soo jirayna dowladda qadar marka la eego xagga horumarka dalka iyo ganacsiga iyo dhismaha hadda dowladda marka laga eego markii siyaasadii waxaas aan ahayn ee horumarka dalka ah maxay qadar dalka Soomaaliya ka qabtay runtii qadar waxaan moodayaa in atiga hay'ad horta waxa joogto qadar charity la dhahayo oo dadka caawiso laakiin intaan arkay wax infrastructure ama xeel military ama isbitaal ama wax ay qadar isticmaal ku arkin marka hore ha inay hadda jirtana ma u maleynayo waa ma jirto Soomaa bay way ugu dambeyn marka waa gabagabeynayna dawladdu waa la socotaa waxa weeye marba mar ka dambeysa calaas badan ku iimaanaya maamuladii dalka waad arkaysaa inay dawladdu kor yimaadeen dawladdu inay xal raadin siyaasi ah laakiin ay lagu eedeynayo inay kala jibinayso maamuladu oo isku hor keentay meesha maxaa kaaga muuqdo natiijo oo kasoo bixi doona wallahi ayaan la waxa waa dawladda sideedaba sidaan arko halka siyaasadaan u fasiray waxay tahay waxay u egtahay siyaasadda ma degan siyaasadda waxay u egtahay diyaarad oo pilot la aan socoto labadii pilot ay hordhi ku jiraan awro pilot ku socoto marka waxay u baahan tahay safe landing marka waxaan ka rajaynaynaa madaxda inay hordhada ka kacaan control ku qabtaan waxaan haddii wixii aysan yacni aysan deganeyn oo siyaasad deganeysan ahayn ama uu safe landing aysan jirin dhibaato burbura loo tagaya taas marka waxay tahay wax walba in lagu dhameeyo xasilooni somali solution in lagu dhameeyo ajaanibti iyo ragga shaararka ajaanibta oo tii kul inay banaanka iska dhigaan shaararkaas si Soomaalinimo looga fariisto oo si xal ah egoga iyo kibirki in la iska dhaafo dad badan waxa jira oo dawladda kamid ah oo yani ego badan ku shaqeynaya ama maamul goboleed ha noqdo ama dawladda yani kulli Soomaaliyana aad eedeeday kan oo cirka jooga iyo kan galaad ka hoos jooga kulli waa la simayaan in Soomaali baa tahay danaha Soomaaliyan ka hadlaynaa marka taas bedelkeeda marka waxay tahay in maamul goboleedyadan hadda oo yacni dhibka badan kasoo yeerayaan hadda ugu dambeysa aan maqlayna galmudug in la dejiyo siyaasadda in dadkii la isku soo dhaweeyo arrimaha waxaa kaloo loo baahan yahay madaxweynaha prime ministerka inay arrimahan ka hadlaan arrimo badan oo waxaa jira oo iska aamusan yihiin wixiina loo siyaasaddana lagama aamusi karo wixii ha ku gudubto waa leen maamama haddaan rabo arrin subjectig aanan ku jirna rabaa inaan soo geliyo tii kaloo walaalkeen oo qalbi dhagax oo kale ma aysan ka hadlin dowladda madaxweynaha ma uusan ka hadlin prime ministerka ma aana ka hadlin speakerkana ma una ka hadlin guddi baa la saaraa la leeyahay guddiga xitaa ummadda dadkii kale oo siyaasadda ku jira waxay ku leeyihiin waa wax waqtiga lagu dhuminayo waa marka waxyaabahaas oo dhan dowladda qaad way gali kartaa qaladkeeda waa la saxi karaa annaga dhanna waxa u joognaa yacni as shicib ahaa inaan wixii qalad oo dowladdeena u sheegnaa ka saxno dowladdu waa dowladdeeni waa dhigtay dowladda ma dumineyn waxaan u baahanahay dowladda inay dadkeeda dhegaysato inay yacni waxyaabahan oo weli dowladda waxay ku jirtaa wax la yiraahdo campaign mode bay ku jirtaa maantana way isfaarinayaan iyo sawir iyo waxay ku jiraan in reediyaalkii lacag la siiyo ayaga laga amaano madaxda waa inaa mucaarad lahaataa oo reediyaalka qaarkood iyo telefishinada ay madax banaan yihiin ay ka keeni karaan haddii dowladda qalad ay ku jirto laakiin waxaa igu maqaalay hadda magaalada Muqdisho telefishin walba iyo reedi walba waxaa la ama gobolkii ha noqdo ama dowladda fila Soomaaliya ha noqdo kulli waa labada aamusa taas waa qalad waxaan aragnaa taas un inay tahay telefishinada waxay nooga sheegaan waxaa looga baahan yahay dawladda action dhab ah inay la imaadaan waxtar dhab inay la imaadaan ummadda inay la hadlaan waxay ku qardan yihiin inay qaladkooda qirtaan cidaan qaladkaas aan naga dhacay waana saxayna intaas haddii la gaaro marka waxay la tahay in yacni oo
waye een arinta een qalbi dhagax oo loo dhiibay ciidamada Ethiopia een waxa ay qayb ka tahay waxyaabo waaweyn oo dalka ka dhacay waa arintii ugu weynayd oo la leeyahay waxba u dhintay kalsoonidii dawladda adiga aragtii ahaan arintaasi maxay u dhintay kalsoonidii dawladdu haysatay ee xagga shacabiga talabaad arintaasina ma ka muuqatay sidii dadka Soomaaliyeed ee Mareykanka jooga ay ula hadleen ra-iisul wasaaraha markii uu tagay Mareykanka ma ka muuqatay nin aan kalsooni badan haysan runtii horta arintaas go'aankeedii cidi lahaa mas-uuliyad darre ahayd waana lagu gardarooday kas waxa taa ninka waa nin muwaadin Soomaaliyeed Soomaalidana shanta Soomaali sharciga ilaa hadda lama bedelin constitution-ka ilaa 1963 ku soconaa ninka Jabuuti ku dhashtay iyo kan jigjiga ku dhashtay waa nin Soomaaliyeed meelaha loo wadanka meeshuu ka joogo qaarkoodna wadanka waa u jeednaa oo xilalkii wadanka ugu sarreeyay haystaan oo waxaa ka mid ah prime minister ku-xigeenka iyo irag badan oo halkan yacni aan xusuusinin oo dowladda ka tirsan marka lama dhihi kara ninkan waa ajnabi ama ninkan waa yacni dowladda ku shaqalada loo dhiibay ninka waa nin Soomaaliya hadduu dambi galo waxay ahayd in maxkamadaan qabnaa maxkamadaas la soo hortaago dambigiisana la keeno marka taas naftigeeda waxay ahayd yacni wax dambiyada dowladda ay gashay waa ugu waaweyn oo adduunka kale waxaa la yidhahdaa treasure taasna marka waxaa la rabaa inuu at least qofku mas-uuliyadii qaatiyaa yaa dambigaas ka ma ahan yacni in la buunbuuniyo dad badan oo kaga faa'iidaystay arrimahaas way jirtaa oo mucaaradkii ka mid a qaarkood oo arrintii yacni ilaa cirka geeyay taas iyadoo la egay laakiin dowladdiina waxaa la rabaa haddii silenceka waxay kamid tahay guilty kamid tahay haddaa aamusan tahay guilty marka taas naftigeeda haddaan su-aashaad kusoo noqdo waxay tahay arrimaha qaladaadka dowladda ee gashay ninkaas maanta maxaa dhaawaca uu dowladda gaarsiisay marka arrinta marka aad eegto hadda ra-iisul wasaaraha markuu yimid Mareykanka oo kale ma ka muuqatay dhaawaca kasoo gaaray arrinta marka laga hadlo qalbi dhagax madax wallaahi dhaawac uu kasoo gaaray prime ministerka bikas waxay tahay prime ministerka waa la soo dhaweeyey aniga waa ka maqnaa magaalada Washington ee maan joogin laakiin dad badan oo kusoo banaan baxay way jiraan inuu nambar yar ahayn waa suuragal inuu badnaayn waa suuragal laakiin meesha waxyaalla waxay tahay prime ministerka safaradiisa sida laygu sheegay Minnesota iyo meelo badan inuu tagay ahad uu tagi waayay bikas arrimahaas darteed uu ka gaabsaday arrimahaasna marka dadkii Soomaaliyeedna ee yacni aad ay u kacsan yihiin xasaasiyadda especially dadka qurbaha jooga diasporaha dad badan oo wadanimada ku dheertaa jiro oo arrimahaas yacni xitaa waxaan arkay aniga xitaa dad oo yacni taageero way ku hayay madaxweynaha iyo prime ministerka iyo maanta oo dhinaca kale taagan oo kasoo jeestay arrintaas darteed marka iyada nafteeda qabad waa la gali karaa bini aadam aan leeyahay laakiin waxaa la doonayay madaxda ayagaa wadanka lagu matalo inay yacni telefishinka soo hor istaagaan ee arrintaas si waasix uga hadlaan sidii wax u dhaceen dadkii laga dhaadhiciyo oo dadkii yacni fahamkii dadkii la tusiyo waxa qalabkii meeshuu ka dhacay wuxuu ka imaaday qofna inuu mas-uuliyadda qaato waayahay waxyaabaha kale lagu eedeynayo dowladdu waxaa ka mid ah inay iyadu u ogolaanayso dad ka soo horjeeda dowladnimada iyo qarnimada marka la eego inay dadkii warka u sheegaan oo ay ila kale war ka soo qaataan halka ahay dowladdu inay warku sax iyo qalad wuxuu yahayba ay dadweynaheeda iyadu u akhbaarta siiso laakiin aysan meel kale ka helin oo ay dowladdu ugu horeyn iyadu ka fakarto sidii dadku ay akhbaar saxa ku heli lahaayeen hadday doonto ha noqoto mid qaraar oo dowladda dhibayso laakiin aanan la jahwareerin oo shacabka dhibaato loo geysan ugu dambeyn marka maxaa xalaad isleedahay arrintan haddii maanta maamuladii gobollada iyo dowladdii dhexe hayaan adigu maxaa ugu dambeyn aad ku talin lahayd wallaahi aniga waxaan ku talin lahay arrintaas in si oo degdega loo xaliyo wafdi weyn loo diro oo heer madaxweynaha ama heer prime minister arrimahan waa in la dejiyaa bikas maamul goboleedka hadduu gudumo dowladdana ma sii taagnaan karto dowladdu waxay federaal ku tahay maamul goboleedka ku dhisan tahay haddii maamul goboleedkii oo yacni uu gudumo maanta waxaa suuragal ah dowladdana inay sii taagnaan karin marka waxaa loo baahan yahay culayskeeda leedahay maamul goboleedyadiina ayagana inay madaxda oo yacni oo federaal ku matalo bikas representatives bay leeyihiin wasiiray ku leeyihiin dowladdii dhexe parliamentary ku leeyihiin ayagana inay yacni xushmad siiyaan dowladda federaalka dowladda federaalkana waxaa loo baahan yahay inay leadershipkii qaadato ma ahan inay yacni ku shaqeyso dad oo dowladdii ka tirsan oo yar oo yacni waxyaabo ficilo ay sameynayaan oo dadkii kale sii fogeynaya taasna dowladda dhibaato badan iyo damage badan ay gaarsiinaysaa marka waxaan ku tali lahay in arrintan odayaasha lala tashto maamul goboleedyada
dadkii yani intellectualka oo Soomaalida dadka culimaadiinta dumarka ganacsatada si oo yani hoose in loo xaliyo arrimaha inqilaafka uu ka bilaawday oo arrin Soomaalinimo lagu dhameeyo oo igaas waxay tahay meel annaga kala aadayna ma jirto waxay tahay dad Ilaahay isku beelanahay marka waxaan qiraafkana ama ha ka dhashto wadamada carabta biri ayaga heshiinayo birina ayaga dagaalamaya laakiin annaga dad wada jooga walaalo waxaan nahay wada jiro marka waxaan ku tali lahaa in arrintaas leadershipkeeda ay qaataan oo macnaha dowladda dadka ugu sarreeya hogaanka ama ha noqoto speakerka ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha oo si degdeg arrintaas loo xaliyo intaysan faraha ka bixin. Cabdicasiis Xasan Giyaajo Camalow ayuu ahaa oo qadka tistoosa ugu jiray isagoo jooga magaalada Washington ee waddanka Mareykanka martina noogu ahaa barnaamijka habeen wanaagsan. Cabdicasiis waxa uu ka mid yahay dadka aaminsan siyaasiyiinta ah ee aaminsan in dowladda Soomaaliya aysan dhexdhexaad ka ahayn marka la eego mowqifka ay ka qaadatay dalalka khaliijka dagaalka u dhexeeya, islamarkaana waxa uu sheegay inay la safan tahay dhanka qadar, taasina ay tahay mid ay ku khiyaanayso shacabka Soomaalida oo ay u sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay marka la eego khilaafaadyadan ka dhexaysa dalalka khaliijka. Barnaamijka habeen wanaagsan khiyaaray inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waayaan Xuseen Cabdi iyo dhammaan intii kala qayb gashay, gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa dhanka farsamada oo iga caawinaya Maxamuud. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.